beesha reer Haaji Saleeban oo ka mid ah beelaha dega deegaanada Galmudug ayaa maanta waxa ay degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ku soo bandhigtay 1000 askari iyo in ka badan 100 gaadiid ah oo kuwa dagaalka ah kuwaasi oo ka qayb qaadanaya wajiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab lagu la jiro oo dhawaan ka bilaabanaya deegaanada Galmudug goobta lagu soo bandhigay askarta iyo gaadiidkan dagaal waxaa goobjoog ka ah mas'uuliyiin wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo tan Galmudug halka waxaan u taaganahay in aan halkan ku soo bandhigno ciidamada iyo gaadiidka dagaal ee loo diyaariyay in ay wajiga labaad ee dagaalka khawaarijta ka qayb qaataan halkan aan joogna waa Cadaado ciidanka iyo gaadiidka halkan fadhiyana waa ciidan iyo gaadiid la iskaga keenay degmada waana qayb yar oo ka mid ah dadkii khawaarijta la dagaalamayay xooggii iyo gaadiidkii badnaa waxay jiraan furimaha madaxa waxaan idinku wareejinay oo idinka aqbalnay baaqi madaxweynaha Soomaaliya ay noo keenteen Xashiq Maxamuud waxaana diyaar u nahay shaqadan madaxweynuhuna uu ku baaqay madaxda iyo dalka xoreyntiisa inaannu diyaar u nahay hubkaas iyo ciidankaas meesha jooga waxay diyaar u yihiin iska dhicinta iyo shaqadii madaxda qaranku ay keentay waxaynu casanaynaa madaxa sharafta ku casanaynaa maadaama dagaalkan waqti dheer aan ku jirnay ma taqaanaa insha allahu tacaala rag badan oo saraakiilana ay inooga dhinteen rag badan oo mujaahidiinna ay inooga dhinteen cadowgana aan weli ishayno in madaxweynaha iyo dowladda federaalka iyo tan Galmudug dhammaan in aad mataqaanaa naga gaarsiisaan in hawshaasi haddii ilaahay yidhaahdo aan diyaar u nahay wax allaaliyo wixii haddaa la kuu rayahay dayac iyo u baahan mataqaanaa dowlad ah iyo mataqaanaa xaquuq ahna haddaa adinka inooga wakiila allahu akbar الله أكبر الله أكبر الله أكبر, الله أكبر. ولله الحمد وحان مركوه الرئيسة كم مرقاتي كعاية دفاعية دي مسؤولين تي إيقوه الرئيسة إيكاها اللين بهذا هل كان دقن إن شالي صومري صونا أركي عيدنك ديغانك ama ciidamada qalabka sidoo kale duwan iyo culumadii reer baxdo iyo gudoonkoodiiba inaan la soo kulmay oo aan xaqiiqo u soo arkay in difaacoodu uu sida u sarreysan yahay baan ka markhaati ka cahayaa anoo ah taliye ku xigeenkii ciidanka lugta horey ayaa dagaalkan loogu jiray waa ogtihiin difaaca ugu adag xaradheer uu yaala kan ku xiga qaayib uu yaala kan ku xiga baxdo iyo halkaas iyo baladheer iyo cada kibir uu yaala aagga camaaro u jira beeshu kuma koobna meeshaan waana laba jibaari doonaa dadaalkanaga baaqa iyo fartiimaha dowladda federaalkana waa hirgeli doonaa haddii alla yidhaahdo adinka bilaabay maaragta khawaarijta meel walba soomaaliya ka joogaan iyo adduunyada in hal magaalo oo yar ay laba mar iska difaacdo oo laba mar sideetan iyo boqol mara ay ka disho oo hubka furato haddana waxaa laynka rabaa inaad noqotaan qofka ugu dambeeya oo cirib tira oo aad israacsataan libintiina israacsataan intaas markay dhacdo waa dhowdahay horta qof dambe oo reer Galmudug khawaarijta markaa ka horeysaan Galmudug horta shidaal free u helaa xusuustaasi waxay tahay maxaa idinku qaaday inaad idinka iyo khawaarij dagaalantaan maxayse idin geysteen khawaarij waxaan jeclahay qof kasta oo idin ka mid a inuu dib u xusuusto inta dhiba ee naftiisa iyo gurigiisa iyo deriskiisa iyo ehelkiisa ay khawaarijta u geysteen waxaan rajaynayaa inaad xusuusan tihiin wixii khawaarijtu ay bulsho ahaan iyo deegaan ahaan idinkuu geysteen waxaad xusuusan tihiin waqti aad u fog oo awooddooduba ay yareed inay idinka bilaabeen oo halkan meesha la yidhaahdo balihigiis ay idinku weerareen qof kastoo idinka mid a ma xusuusan yahay inta qof
قيمة لهاد برشدة واحتروا لهاد خوارجتو ايدلين هدي علميهين هدي وضياليهين هدي دليريهين هدي أغويهيهين مسيس ويديسي وحا صوردبا وحا أتكون متيستين خوارجتو ايدنكم ماغين انتا صوردن ايا دبعان ايدنكو قادين ادقوان كان قادتان مركا وحان ايدنكو لدردار ميا مركا كوات إن عقيدة دي إن آد سكتان أو آد قرتان وحا آدو دقال لميسان أو آه إن دفاعتان دين كين إيا دولة نمدين إيا دن نمدين رأي دعالي عيسى شبه لتيفي عذادو.